dowladan tabarta daran ee Soomaaliya waxay filaysaa xaalad adag. Kiiskii ugu horreeyay ee COVID-19 waxaa lagu dhawaaqay bartamihii Maarso, waxaana laga cabsi qabaa in dad badan oo kale uu fayrasku soo rido. Martini waa mid ka mid a isbitaalada ugu da'da weyn dalkan. Dowladda ayaa u qoondaysay in lagu dabiibo bukaanada. Wuxuu leeyahay 20 sariirood oo xaaladaha degdega ah lagula tacaalo bulsho 16 milyan gaaraysa. Magacaygu waa Dr. Cabdilatiif Maxamed Xuseen, waxaan joogaa isbitaal Martini. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta runtii ku jirta frontlineka oo la tacaalaysa daweynta xanuunkani COVID-19 bukaanada. Tiro dhakhaatiir iyo kaaliyayaal isugu jira ayaa ku tabarucay inay daaweeyaan bukaanada fayraska. Isbitaalka waxaa inoo jiifa 10 bukaan, 2 ka mid ah ayaa xaaladooda ay critical ay tahay. Qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ayaa hawshan halis u arkay, go'aansadayna inayna ka hawlgelin halkan. Dr. Cabdilatiif iyo qaar kalena waxay xil iska saareen inay ku sii nagaadaan. Hadafkeennana waxay ahayd wax kale ma ahayn inaan dalkeenna iyo dadkeenna wax u qabanno, waayo haddii dhakhtar walbaba uu dib u gurasho uu sameeyo ama xanuunkan uu ka baqo, waxaa laga yaabaa maanta caabuqaana meesha uu taagan yahay inuusan taagnaan lahayn haddaan anagu istaagi lahayn. Dr. Cabdilatiif wuxuu BBC Africa ay ka aqbalay inuu duubo shaqadiisa iyadoo uu cudurkan saf marka ahi sii fidayo. Waxaa ii yimid kees emergency ah oo degdeg ah oo urgenti ah oo aan rabo hadda inaan u cararaayo.